ciidamada ammaanka ee dalka ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyagoona markaa ay ku soo qabqabteen howlgalkaasi maleeshiyaad ka tirsan argagixisada shabaabka kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay u maleegayeen qaraxyo iyo weliba falal argagixisanimaa warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Sugaal Macalin Maxamuud howlgalkan oo xalay laga sameeyay xaafada ka tirsan degmada Kaaraan ayaa waxaa si gaar ah u fulinayay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo ku socday goobo si gaar ah bartilmaameedku u ahaa oo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo goobo kale oo ayagana lagu tuhmayay inay ugu keedsanaayeen walxo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan ay doonayeen inay nabadgelyadooda ku wiiqaan intii uu socday howlgalka sida gaarka ah loo qorsheeyay ee ay fulinayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay laanta dambibaarista CID-da oo xogta lagu duulayay Huwaneed ayaa waxaa laga soo qabqabtay xaafadihii uu ka socday howlgalku maleeshiyaad la tuhmayo inuu bartilmaameedka howlgalka uu ahaa iyo agabyo kale oo amniga lidi ku ah howlgalka oo bilowday abaare 8 fiidnimo ee xalay ayaa si nabadgelyo ah u soo gabagaboobay saqdi dhexe waxaana dadka degan xaafadaha hawsha amniga laga hayay la arkayay ayagoo si nabadgelyo ah u wata isu socodkooda iyo hawlahooda shaqo marka laga reebo guryaha sida gaarka ah diirada u saarneed oo wax dhaqdhaqaaq ah oo howlgalada socda ka madax bannaan laga dhowrayay hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa har iyo habeen u taagan ka hortaga falalka amni darro ee caasimada ay qorsheynayaan inay ku dhantaalaan nabadgelyada taala maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab Sugaal Macalin Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho